قيب تلبعد برنامج كينا فاقدة عيارها مع ملكه ريال كبير مرليقة ايا كودا واقعي ليسكا شانتا توبر ايا كتر تميدونو معانيكي وفعنا ريال كاحل عياراتكي لماضي شانتا معالين ايا وحي كليهين معالين باب غوردويلا او ماجيستر سيتي ليليو يولا غانا سوجا او ماجيستر يونيتد اه مارسيلو بليسي او ليديس يونيتد اه برنادو رودريغاس او Leicester City maamulo iyo David Moyes oo West Ham ah santaas macalin ayaa waxa ay ku tartami doonaan abaalmarintii macalinkii ugu fiicnaa sanadkii dhamaaday ee horyaalka Premier League aan ku bilownay Guardiola ayaa horyaalka markii saddexaad 4 sano gudahood uu gacan geliyay kooxda Manchester City oo 12 dhibcood oo saafi ah kaga sareeyay kooxda ugu sadu ee Manchester United Soja wala gana soja tawbaraha Manchester United ayaa isaguna xilli ciyaareedkii dhamaaday booska labaad ugu dhamaaday kooxdiisa Manchester United taas oo ka dhigan in uu sanadkii labaad oo xidid ah 4 sare gaadhsiiyay kooxda Manchester United Brendan Rodriguez ayaa shaqo cajiib ah soo qabtay isaga oo sanadkii labaad oo xidid ah tartamada Europe u soo saaray kooxdiisa Leicester City oo waliba qarka u fuushay in ay Champions League-ga u geeyo walow ay ugu dambeyn booska shanaad ku dhameysteen horyaalka Moyes oo lagu sifeyn karo tababaraha shaqada ugu fiican ama ugu cajiibsan qabtay ayaa safka West Ham ee aysan cidina ka filayn ugu dambeyn booska lixaad iyagoo Europa League ka ciyaari doono xilli ciyaareedka dambe ugu dambeyn tababaraha reer Argentina ah ee Marcelo Bielsa ayaa Leeds United xilli ciyaareedkii ugu horeeyay ay ku soo laabatay horyaalka Premier League wacdaro ku dhigay isaga oo booska sagaalad ugu dhameeyay xilli aysa kaliya 3 dhibcood u jireen tartanka Europe hal shuruud kaliya ayaana ku xiran in uu Manchester United dib ugu soo laabto ciyaaryahan Cristiano Ronaldo wararka ka imaanaya waddanka Talyaaniga ayaa waxa ay sheegayaan in ciyaaryahan Cristiano Ronaldo ay u baahan tahay inuu iskaga tago kooxda Juventus weeraryahankan oo 36 sano jir ah ayaa si xoogan loola xiriirinayaa inuu ku laaban doono kooxdiisii hore ee Manchester United laakiin PSG ayaa iyadana sidoo kale wari xiiseynayso inay ka faa'iideysato goolintiisa qeyrul caadiga ah saaxiibtiisa Jorge Rodriguez ayaa dhawaan sheegtay in ninkeeda uu sii joogi doono Turina balse waxay u muuqataa in xaaladda ay sidaasi ka duwan tahay xaqiiqaduna waa sii kordhaya suurtagalnimada in uu Ronaldo ka tagi doono kooxda Talyaaniga xagaagan sida ay qortay jariiradda Dela Sports wargeyska ayaa sheegay in maadaama uu Cristiano Ronaldo ku guuleystay koob walba oo uu maxalli ah oo laga ciyaaro dalka Talyaaniga inay sabab u tahay bixitaankiisa iyo sidoo kale soo laabashada tababare Marcelo Allegri oo ay siyaasad ahaan isku fiicnaan Cristiano Ronaldo si kastaba shuruud ayaa kaga xiran bixitaanka taasoo ah in uu helo koox awoodi karto mushaarkiisa jariiradda Corriere del Sporti waxay soo jeedisay in Old Trafford ay tahay meel uu ka tagi ku degi karo xagaagan laakiin Real Madrid waxay awoodaa kaliya in ay u soo bandhigto mushaar aad uga yar midka uu haatan ka qaato Blaugrana sidaasi darteed shuruuda kaliya ee kaga xiran Old Trafford ka dheero mar kale waa in uu dhimo mushaarkiisa qaaliga ah Cristiano Ronaldo waxaa sidaasi oo kale suurtagal ah in uu Paul Pogba loo adeegsado heshiiska kala bedelashada ah ee Ronaldo Old Trafford ku tagayo si kastaba PSG ayaa iyaduna u dareenayso wali iyadoo lagu waramayo in ay diyaar u tahay in ay heshiis 2 sanadood ah oo soo bandhigto Ronaldo maadaama aysan hubin mustaqbalka Kylian Mbappe xiddiga Faransiiska 1 sano ayaa kaga harsan qandaraaskiisa PSG si la mid ah Pogba taasoo sabab ah in ay labada kooxoodba doonayaan saxiixa Cristiano Ronaldo intaasna waxaa ku soo gabagabeynaynaa dhammaan barnaamijkeenii faaqidada ciyaaraha.
oo aad nagala socotaan barteena aan youtube-ka ku leenahay ee Shabaal Media. Tani inta kulmi doono barnaamijkan, barnaamijka xigo.